بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توعنا ونكسن داود الملك استأجوكتان كل سؤال وهذا مركز لبرنامج كنديين تين استحاضوا تطبات كيف هالمرة كذا وتان تلفيشن كعالم جيستار برنامج كنديين تين استحاضوا حن تطبات كيف هالمرة كوسع سنا علماء ذكر دوان سومالن كواس وخضب كلا دوان ودين تها كذا هذا بعد يدرك تجت علماء ذكر دوان سومالن برنامج كتطبات كوه حيقو مرتيع عبد الكريم أحمد موجي وحوا كل شيء ما هذا كروي عبد الكريم وحوا وحكو برتي هرجيسا إثيوبيا يوغندا وحنو كبر باري هرجيسا وحو آد ولا تقال مع عبد الكريم وحنو ودنا والله حق لترك قبيلة ده هذا برنامج كتطبات كم وحنا هدال إلى ذاك قال لنا سامين تي قبيلة كل هذا يبلش ده إن وقولنا عبد الكريم كسر برنامج كذي تنسى أيد بنو دواي أيد بنو دواي إن عبد الكريم إن بدن بعد كارشة قبيلة ده إن ملو تسكتك ده إن يلا سلطة هاي دين تين إسلام كمل بسكتك قبيلة ده بل دين تي يبلش ده مرك سمر لنتي بلوغ نقطة قبيلة دي سامين معي وسكيلة بسم الله الرحمن الرحيم ولا لدي الدور تمرك هروم عاد سنتهاي برامج كن نستحضر أنا ولد نستحي هناك بان ودنا مدة سمر لنا هناك بان رحمنا ودكت هاي وصل حسن كور ده البان بلوني ومدة إن نكوع يقلنا أفضل قبيلة ده وأنا مسنا هاي إن تهاي أفوحن ومدة سمر لنا خلص قا قرن كا رنتي إن أد أدعي سي ومدة أدو كلا قيب قيب سي حتى نصور وضيف أشياء هذا ولا واحد مدة ومدة إنه يدو مسلمة بقول كي بقول قبيلة دنا يتحي وحيرها على جغر هي بالدين تودا رنتي إن هذا دون وقت حديثة قرآن كا إن أنتوا باي أي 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 قعدة هي قبيلة دنا يتحي حرام حدا واحد مدة ومدة إنه إني أدو موجن تحي وتحسني أوجين والله يقولون وحو دارنا دكتوريني فهمان قبيلة ديني تهي وحكو حارانا دين تود الإسلام كا وحي تهي نبي قد يسوبنا عليه الصلاة والسلام وحو قدر دارمي وقد جي إني تهي وحنو أنتي أنا هوش ودني أما دار كان ودني أوجاني دتك قاركي بيني كبر عروجين مركي برنامج كنا بلوني علماء عن هرك هني علماء عن كل هذا شيء ندك غاركود بيلادين قال وقبيالد واب حارانه مركا ولا ددك وحبان لو شيغن ان ان دوري ماينو علمدا دوري ماينو علمدو علمدو وي دلاشي لكن ددك ان لوغو علعليو اي او باهيهين ددك ساي او فهمان ان قبيالد سري حالس او تاي جيرتان كودا دولنمدودا اومدنمدودا دينتودا اخردودا مركا ددالك انتان ودنان انتان سومباي دارانتahay tirada dadka ilaahay ee word kelmadda gaarsiiyay ee fahamtay dibta ay qabyaaladu noloshooda ku leedahay aakhiradu sidoo ugu xun tahay tiradu ha yaraato laakiin cid wanaagsan maanu haynaa waxaanu islaanay maalin ba in ba ku xoroobi doonta maalin ba in ba fahmi doonta laakiin waxaan halkan ka sheegayaa waxa weeye ummadda afka Soomaaliya ku hadasho guud ahaan waayo haddeenu dhahno uun qabyaaladu waxaanu ka daba jarnaa Soomaaliya Soomaalida kala waa ku deeneena wasidiyo niri booliyadan ka dabar jiraya gabiili boormiye hargeysana booliyadu ka jirto marka umada Soomaaliyeed oo baasho ay halis ku hayso waxaan u sheegayaa in qabyaaladu iyagoo muslimiina in ceeb tahay in laga waaniyo wixii diintooda laga xarimay een wadna santa abd kareem een meelo fagaarayaasha inta badan wadka hadashay oo dhalinyarada kula hadashay qabyaaladu een dhalinyarada ay qabyaaladu Soomaalida dhalinyarada Soomaaliland iyo qabyaaladu saameyn ay isku yeelan walaal aan horta waa su'aal muhiim ah weeye dowlad badan oo ka qabanay dhalinyarada iyo saameynta ay qabyaaladu ku leedahay horumarka dhalinyarada dhalinyaradu hadda deeqto waxyaalaha ugu faraha badan ee cabashada ay ka keenaan waxa kamida wadanka Soomaaliland fursadaha shaqadu way yaryihiin marka fursado soo baxana waxay dhalinyaradu ugu badan ka caawinaan waxa weeye in ama ay xirto ama qaraabo kale jiro ama fursadihii umada ka dhaxay soo baxay cid gaar ah lagu naasnuujinayo ay dhalinyaradu ka cabataa marka halka ka istaagto de saameyn way ku leedahay hadda eegto dalkani inuu horumar sameeyo ay dhalinyaradu mustaqbalki weeye marka waxa dhalinyaradu shaqo u baahan tahay nolol wanaagsan bay u baahan tahay waxbarasho bilaash ah u baahan tahay dal horumarsan bay u baahan tahay Soomaaliland ka wanaagsan Soomaaliland maanta u sii baahan dhalinyaradu marka arrimaha eegto dhalinyarada arrimaha wanaagsan ay u baahan wax ka hortaagin runtii dowlad qabyaalada weeye oo haddii soo qaadato maanta iyo haddii rabto dhalinyaradu midnimay dhexdooda u baahan tahay waayo dhalinyaradu iyaga isku dhibaato isku mushkilad ba haysata marka mushkiladkooda iyaga haysasa ugu wada hadlan codkooda marka hore waa in mideeyaan dhalinyaraduna markay qayb qaybsan yihiin qolqolo iyo xafad xafad u qaybsan yihiin kama hadli karaan baahiyahooda iyo mushkiladahooda codmaysan ma yeelan karaan
dhalinyarada waxaan raadaa shan iyo toban shan iyo toban jirka weyn tahay shan iyo toban jirna ka yar tahay dhalinyaraa tahay marka da'da inta wadaagtaa dad dhalinyaro isku tahay waa isku duruuf waa isku nolol isku dhibaato haysata marka waxaan u baahanahay dhalinyarada marka laga hadlayo intaa da'daa wadaagtaa inay midaysnaato marka waxyaalaha tafaaruqa dhalinyarada ku keena ee kala kaxeeya ee codkoodu inuu midaysnaado oo ay baahiyahooda iyo mashaakilaadkooda ka wada hadla ay iyagoo midaysan cod isku mida kaga hadladaan waxaa caqabada koowaad ku waa qabyaalada weeye iyadaa lagu kala qaybqaybiyaa markaa isku dareenna maaha isku aragtina maaha isku waxna ma doonayaan mustaqbalkana isku soo maarkaan waayo nin siyaasi la yidhahda wuxuu ku guuleystay dhalinyarada inuu kala qaybqaybiyo oo uu sumada u kala yeelo oo dhaadu reer hebel baa tahay waxay isku dintiinuun inta dhalinyara ee reer hebela arrintuna saac maaha waxa weeye ninka dhalinyarada ee da'da aa sheegay ku jira koone ilaa koone somaliland meesha doonaha ka noolaaday wuxuu la duruuf yahay wuxuu mushkilad yahay ninka ay isku da'da yihiin mustaqbalka ay rabaanoo mustaqbal isku mid oon marka midnimada ay u baahnaayeen runtii qabiilka ayaa xariiqa kala dhex yaalaa marka inay iska qaadaan baa dhinyadu wanaagsano ay midoobaan dee ummad muslimiinana waynu nahay muslim inaad qofka diinteena islaamka qof kasta oo muslim oo walaalkaa weeye marka inagoo diin wanaagsan oo ina midaysa haysana oo leh haddana inaynu qabiil yar caabudno oo qabiil ku kala qaybsanaano oo dhalinyaradu qabiil ku kala maqnaato dee laba isqabanaya maaha dadku ama islaam unbay noqon ama dad qabyaaladda caabuday noqon soomaalidu maanta waxay u badan tahay inay qabyaaladda caabudaysa diinta mataqaanaa wadaniyadiibaiyo qabyaaladiiba saameyn yan isku yeeshay in badanna wadkaa shacabi karin bal sidee bay wadaniyadii maxay isku xanibiya iyo qabyaaladda walaal horta waxaan ku siinaya tusaaleyaal cadcad labadan isli saameyn isu wadaniyadda iyo qabyaaladdu ama qabyaaladdu sida ay wadaniyadeena u daciifiso haddii wadaniyaddu ay tahay qofku inuu waddankiisa jeclaado markaad leedahay wadani baanahay macnaheedu waxa weye waddankaagaad jeceshay waddankaag ayaad jeceshay qofka soomaaliga ah marka laba jacayl baa ku dhex dagaalamaya qofku jacaylku uu qabo qabiilkiisa iyo jacaylku uu qabo waddankiisa waa labadaa jacayl labadaa jacayl ee qofka ku dhex dagaalamaya markay nafta qofka soomaaliga ku dhex dagaalamaan qofku wuxuu jecel yahay qabiilkiisa weeye marka qofkii qabiilkiisa jecel markaa waddankiisa ma jeclaanayo labadan jacayl ilaa qofka soomaaliga uu soo kala hormariyo oo jacaylka uu waddankiisa u qabaa kaga weynaado jacaylka uu qabo qabiilkiisa oo intuu qabiilka hoos aga dhigo uu waddankii aqbalo waddankiisa jeclaado markaad waddankaaga jeclaato waxaad aqbalaysaa qof kasto wadanka kulamaeed aqbalaysaa wadaniyadu markaa dee jacayl iyo wadaniyad iyo wadan jacayl kama hadli karayno adigoo jecel qabiilka adigoo qabiilka ku madax maray adigoo aragtidaada ku jaangooya qabiilka adigoo codka ku bixiya qabiilka dee markaa wadanisaad u noqon kartaa wadaniyadu jacaylka aad markaa wadankaaga u qaadaysa waxaad ku ilaabaysaa jacaylada kale oo dhan dabeetna waxaad samaynaysaa intii wanaagsanayd oo dhan wadankaaga kii geedu beeri karaya dhagaxa kii wadada ka qaadi karaya kii xashiishka ka guri karaya kii markuu qaranka u shaqaynaya saacido dheer iyo u shaqaynaya wadaniyadu dee markaa jacaylkaa ku madax maraya eed wadankaaga u qaadayso ee buuxinayo dareenadaadii oo dhan dareenkii jacayl eed u qabtay qabiilkaaga intuu meesha ka saaro kugu weyneynaya dareenka jacayl ed u qabto wadankaaga ayaa loo baahay markaa labadu saasi saameyn isugu leeyihiin dee dareen jacayloo qabiil qof kastoo soomaaliya maanta dareenka jacayl ee uu qabiilkiisa u qabo ayaa madax maray oo ku weyn oo kaga weyn dareenka jacayl ee uu qofku u hayo waddankiisa waa sababta soomaalidu aanay wadaniyan u ahayn soomaalidu guud ahaan waa sababta aanay meel kasta kenya ha ku nooladaan etoobiya ha ku nooladaan halkan ha ku nooladaan soomaaliya ha ku nooladan soomaalidu sababta aanay wadaniyiinta ahayn waxa weeye dareenka jacayl ee qabiilka u qabaan baa ku weyn oo biya dhigay soomaalida markaa soomaalidu hadday u baahantay inay wadaniyo noqoto waxay u baahan tahay labadan jacayl ee ku hirdamaya ee ku dhex dagaalamaya inu jacaylka wadanka loo qaba uu ka adkaado jacaylka loo qaba qabiilka markaasaynu wadaniyad ka hadli karaa markaasaynu wadan jacayl ka hadli karayna wadanka wax soo maray doorashaa soo marto waxa la mooday dee markii doorashadu dhacday in qabyaaladda yaraanayso haddana waxaad moodaa inay sidii ka yar xog weyntahay bal kowan halkaa ma dareensan tahay walaal horta su-aal fiican baad i weydiisayo dadkeena mar kasta horta bahashani horta waxay soo noolaataa qabyaaladdu soomaalilan waxay soo kacdaa ay soo jilba joogsi inay soo dhatay soo istaagtaa iyadoo giir leh waa marka doorashooyin ku dhacayaan ummaddu markaasay qaybsantaa markaasaa xuduudaha qabiilku ay aada u fidaan inta kale waxaa laga yaabaa bahashu way iska hursan tahayoo aadu ma qabyaaladdu dhexdeena ma muuqato laakiin mar an la yaalo markay doorashadu soo dhawaato
ومرك أي قبيلة دوسون ولاتو ومدو سيك على قيب قيب سنتو وحنا أنا مرة بدن وبرام شكل قيب قلي أنا وأنا أنا أنا سويتشي دي وقفك ده قفك سياسي عه ومدن دونينه جميع ومد مدي سبب هو نكسر إنه دورشة مرك قلي ومد إنه مديا هو نكسر ومد إنه قيبيه ويا هدو هدو دورشة كو قيبيه ومدا مرك ومد حكم كده قبته وحقات كان دون طول مد عينه حكمه اللي هو ومد يسوق سوق كلا قيب قيبي ومد كلا تكتي ومد كلا فقاتي ودن كين السومال لان مركز تا او دورش اي كدعه ودنها فرطة وحا لوغوها يا طلو دورش داني نباد ما كودا ماان دونتا نباد ما كو قبسو مي دونتا ما كود بي دونتا طلو ماان تانا حالكم ايا لسو ديا ساوت لسو ديا وحاوي امات ديبا لغا بقانا يا اللي حل جي دورش دا لغو تشربي قايب سنتي اني انتي كراتوكتو نتيجة دا دورش دا مركز لغو لواقين قبائل كم دا قبائل كسومال لان داقا اني دورش دا نتيجة دا قبلي وعين دابا تلقى قبيلوين كيسكو يا عيان دابا تنا دا قال لصو كي يو وحينا قاعد كري اي كي مادان ومدن وهل كانوا مركو بانكا كانوا قفك سياسي اه ومدن دوني انو هقاميا مركو هروا انو سوق قبيلة دوتي سكسو قفك حلم او كحرعة او مواطنة ودن كيسة تشعل ودد كيسة سيسكو ماي ومركض وضني تاي ودن كاقا تشعلان دابا تنا مركض تشعيل كا ودن كاقا كفريا إذ كستو أورير سومالان إن تشعلاتو مركض دمو واحد أسوارك دون تقف ومدى السومالي دون تشعل مركض دمو قف أفريكان كو أورنا تشعل مركض دمو قف كأدون أكسن تشعل تا إسلام نمدو حمكو علمايو دو وابو دو حويا دا إسلام تاي ورال كاقا كلا إسلام كو أولا الكاوي هدا تادي دين دي دي مركا دين تادي ما بدو علامة سؤال آد صاريسا سومالي دي لكن دين تو دي إيو أمدهان شو دي إيو تريتان كو دي يو حي صو هايما رنتي وحباب إنيا ما أنت سومالي دحيا لا سومالي دحيا لا ملك سومالي كنا شيء ما أنت خاتب الله اللي قلت هذي وبهاش قبي أرد اللي راوي دتك ومده هو جامين يا مركه هراء يو ويني ويني بهاش قصة شدان قوان كسو قارن مركه أدوه مركه هراء تصالح كنا قطه لو ودنا كعك شعلاته ومده سو كامل تاعي أياد ولا مركه قفون أكسن ومده هو جامية أو سياسية أنقون كريسة دين تاني إسلام كوحي نقرب تاع عدالة دين لفلو عدالة دين لسميهو تدك إن الله سمعه السيدات عدالة دو كوريالي أدقو قبيل دوكسانية أدقو حافدين آمسان أدقو غيري آمسان أدقو آمسان إنت إسكو قولة تين إسكو قبيل كتين دادك إن كاحيان تسيدات مركا عدالة دي ورعال سوغة سا مركا وي مركا واح بضن باور القبيل دي نقو حميسي نخونتي إسلام نمديني دقان كيني سمالان نمديني ummad soomaali nimadeenii wixii oo dhan bay magtaana inaga xumeysay waxa la jooga xilli qarniga la jooga qarniga 20aad adduunyadu waxay ku tartamaysaa waxa weeye science iyo technology iyo horumar ayaa lagu tartamaya ummad mideysan ba qaran noqon karta ummad mideysan ba qaar da afrika ka dhex muuqan karta midnimo ummadeed baynu u baahanahay qaybsanaan iyo qolqolo iyo qabiil iyo xafad uma baahna in adban ma santay in ummadan kale yar qaybsan sida la isugu socon kara marka abdikari wallahi walaal waxaan islay ummada walaal ummad horta wacyigooda lama dhisin anagu mar badan waan ku celiyay ummada waxa loo baahan yahay in wacyigooda aad loo dhiso aan wad ogtahay anaga barnaamijkeega oo la xiriirta qabyaalada dadka culimadoodii baan hor keenay culimadoodii baan muhaadarooyin u qabtay diintu waxay ka qabto qabyaalada oo kala hadashay aqoonyahankoodii baan hor keenay abwaanadoodii baan hor keenay oo gabay ku tusaaleeyay hubladoodii iyo fanaaniintoodii baan hor keenay indhergaradkoodii baan hor keenay dhalinyaradoodii arrimaha dhalinyarada u dhaqdhaqaaqaysay baan dooda u furay oo hor keenay jaamacadahoodii baan dibadeed ugu qabanay marka waxaa soo dadaala oo kala duwan ee kulba meel laga soo galayo waxaa loo sameynayaa waxa weeye ummada wacyigeeda la dhiso garaadkeeda in la koriyo ummad ogaala oo xog haysa oo qabyaaladu siday halis ugu tahay jiritaankooda ummadnimadooda iyo qaranimadoodaba la fahamsiiyo marka aan waxaan isleeyahay ummada horta wacyigeeda waa la dhisaa weeye waxa kale oo idinwaal meesha ku jirta marka la doonayo ummada walaal in la mideeyo oo qabyaalada laga saaro dadka madaxda iyo mas-uuliyad baa saaran mas-uuliyadda saaran waxa weeye walaal iyagu inay tusaale ku noqdaan wanaagga inay ka shaqeeyaan ummada inay isu doonaan iyagu inay hareerahooda wanaajistaan oo wax dadku ay u arki karayaan qofka ummada madaxda uu yahay inuu cid gaara ama xaafad gaara ama qabiil gaara ama gobol iyo degmo gaara inuu ku suntan yahay waxaas dadkiiba kaasi kala qayb qaybinaya marka marka aad hoggaamiyo ummadeed noqoto ilaahay wuxuu kaa dhigay marka waxa tahay inaan ka dhexeeya oo wada dhashay gobollada soomaaliya oo dhan dadka reer soomaaliya oo dhan hooyo aabe inta ka waaweyn u tahay inta yaran isaga aabo wada ahee wixii isagu ka wan yahay waana hoggaamiyahoodii marka waxaa la doonayaa qofku maalin alyaal maalinta hadday uu madax noqdee la doorto
او مسؤوليه باقاده مدحنمده مدحوينهم بيدد كو عرا معلم كو مدح شيخ هو مدح اديغا غوري مدح مات اني اولها ودا مدح بانه ددك مدحدا امته هداد برنامج وتو هداد معلم تاي هداد دكتور تاي هداد قف عانه تاي هداد قف ليقانه تاي ددكاسو دمو هوغاميالوي ددكاس waxaa la doonayaa tusaale noqdaan ددكاس inay umada tusaan inay umada dhuxuyihiin inay tusaan hadii umada indigiradkeeda iyo aqoonteeda iyo abwaanadeeda fanaaniinteeda culimadeeda siyaasigeeda hadii loo arko inuu xafad yar iyo heer yar iyo dabada gelinayo marka umada way ka kala qaybsanaysa dadka loo baahan yahay dadka inay mideeyaan walaal waa dadka weey nasteex wanaag umada stoog midnimada kuwa u taagan inay ka shaqeeyaan kuwaas weey iyaguna markaa waa inay tusaale ku noqdaan hadday umadii ka wacyigeliyaan warqabyaalada iska daaya uu habeenkii reerkooda shiriyo uu marka uu ilaa warqabyaalada iska daaya oo markuu doorashada galato laa iyo doorta uu idhaahdo dee arrimo walaal sida isu qabanayaan arrimahaasaa walaal u baahan markaa inaynu aada uga hadalo aada u buhabuhayno dadkuna maalinay noqotaba warkuu gaari doonaa waayo xog badan dadkani ma hayaan dadkan qabyaaladii kusoo noolaayeen qabyaaladii isku dili jireen qabyaaladii daaqa iyo dhulkaba ku kala lahaayeen qoloqoliyo qabiil bay ahaayeen qarannimada markii loo guuray dadka in la barayahay marka in casharada qarannimadu inay dee idaacadaheena iyo tv-yadeen inay ka socdaan bahayn marka idinkana waan idin ka mahadnaqaya runtii inaad barnaamijkii mataqaanaa aad nagu martay qaadeen oo dadkii codkii iyo fariintii gaadhayso qaar kaloo badan a u yeedhaan dadka wacyigoodaanu in la dhiso mudnaanteeda ayaan siinaya marka dadka wacyigooda la dhiso ee dadka ogaa laga dhigo ee xogta u baahan yihiin la siiyo ayay dadku markaa go-aama gaadhayaan dadka wadaniyiin lagagama dhigi karayo wadaniyiin iska noqdo un laakiin sababta loo baahanyay inay wadaniyiin noqdaan oo dalkooda inay jeclaan marba dhinac laga soo istaago diinta laga hor tusaaleeyo oo culimmadii dadka hor yimaadaan aqoonyahanka hor yimaado inuu abwaanadooda hor yimaadaan indheergaradkooda hor yimaado inuu cid wal oo indheergarada oo ummaddani ay ixtiraamta ummadda ay hor timaado wanaagga ummadda ay u sheegto aada baad maadsantay cabdikarin waxaa la sheegaa inaad in badan qabyaalada waday bal intaad qabyaalada waday wax caqabada wax saameyna ma ku yeesho walaalo caqabado badan baanu aynunaga hor yimi markaad walaal ummad qabyaalada sida diinta oo kale u aaminsan aad tidhaahdo waar qabyaalada iska daaya de waa lagula yaabaya marka markii saddex sano ka hor dadaalkan aanu bilownay waa nalala yaabay aada baa naloola yaabay niman riyoonaya oo arrin aan suuragal ahayn in laga adkaado doonaya inay la dagaalamaan ayaan loo arkay markii aanu muddo soo wadnay dad badan ayaa markaa fikirkayga galay oo taageero badan ayaanu helay xubno badanna runtii way nagu soo biireen fikirka shan qof baanu ku wadaagnay markii ugu horreysay wuu koray toban labaatan soddon kumaan kun buu markii dambena dee ayuu gaadhay marka ololahani waxaad arkaysaa markaa in dad badani runtii ay yaqiinsadeen wanaagiisa laakiin walaal waxaa naga hor yimid dee al ma qabyaal baa la dagaalami kara miya waalantiin al oo qabyaaladiya ka adkaan kara al oo ma qabyaalad baa soomaali ka waadinaysaan al waa soomaalidu qabyaaladu waa diinteeda marka dad badan mararka qaarkood dad waalwaalan oo waxaanay ahayn in laga hadla ka hadlaya baana loo arkay dabeetna dee walaal dareenkaaga siday ku noqonaysaa qof muslima oo aada leedahay war qabyaaladu waa xaaraan diinteena lagu dhexarimay war iska daa oo haddana isagu u arkaya qabyaaladuna wax saxa tahay qof doonaya qabyaaladu waa dulmi weeye waa qab weeye arrimaha waa intaynu isku sameynay kan hoosu dhig kan sano arrimahaasoo dhan waa arrimo le nagaga dhexarimay diinteena haddana de markaynu qof soomaaliya tahay waa la istimaa marka walaal dee dacawo maanu ku weyni waxaanu filaynay maadaama dhibaatada bulshadan haysataa ay tahay qabyaalad waxaanu filaynay taageero inaanu ka heli doono xukuumadihii dee soomaaliland ee halkan ka jiray taasi may suuragelin dabeetna waxay markii dambe noqotuun dadkii xubnaha ahaa oo keliyata inay isku tashadaan oo wixii hawla aanu soo qabanay oo dhan aanaan anagu cid kala barin inaan anagu qabano mararkii qaarkoodna dacdo baaba naloo arkay waayo qabyaalada markaad ka hadlayso waxay kula gelaysaa ka musumaasuqa samaynaya qabiil ku gabanaya ka exda iyo qaraabakilka samaynaya qabiil ku gabanaya ka fadhiidka ahin waxba qaban karayn in ummadda u shaqayn karayn ee intuu reernimada xilka ku helo dooni inuu halkaa ku fadhiyo marka markaad qabyaaladii ka hadasho cadow badan baad samaysanaysaa waayo qabyaaladu dad badan baa harsada qabyaaladu salaanadeeda dad badan baa soo fuulay nolosha guul kaga soo hooyey nimcada ay ku jiraan doonaya inaan laga kala daadaadin marka hadalkaad ka hadlaysa qabyaaladu waxay kuu samaysaa cadow fara badan cadowga nimanka dadka kuweyna waa dad resource haysta waa dad madaxa waa dad wax ku ah waa dad salaanada dee nolosha ee qabyaaladda soo fuulay marka inaad qabyaaladii ka adkaataa waxay u arkayaan
inaad iyaga danahoodii markaa aad ka hor imanayso marka walaal caqabada runtii fara badan ayaa naga hor yimi laakiin adkaysigeedana waan leenahay maqustayaal waan nahay kalana hadhimayno insha allahu tacaalana ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda reer somalilan iyo soomaali guud ahaanba in ilaahay dadwan wanaagsan oo qabyaaladda ku xora oo cadaaladda kor yeela oo ummadda mideeya in ilaahay siiyo uu alla madax uga dhigo aad baad umaadsantay mar baa jirtay madaxweyne isla xilku magacaabaad iska casashay bulsho badan waxay dhaheen cabdikariin dee maadaama iska casilay inuu madaxweyne noqdaabayd maanta haddii madaxweyne waddanka lagu doorto qabyaaladda balkaban walaal horta waa arrimo ilaahay ku maqande anugu aniga waxaan ka jeclahay ilaahay kuwa jooga inuu inoo wanaajiyo kuwa inuu ummaddu maanta nolol hesho oy midnimo hesho oo soomaalilan wanaagsanaato oo qurux badato oy ka mudho adduunkiiyo afrikaba maantaynu u baahanay beri uma baahnin anigu haddaan markaa noqdo waa beri iyo saa dambe iyo saa kun dee warwarno waabay ahayaa waxaan ka baqanayaa markaad mid aragto ee uu waxba isbedeli waayo ee mid kale aad aragto ee waxba bedelmi waayo ee kakale aragto ee waxba waa soconaysaa war malaa adiguna haddaad halkaa tagto saas umaad noqon lahayd baad is odhanaysaa markaa imakaano waxaan ku talinayaa inta aniga ay ila tahay war ilaahay kuwa jooga allah inoo wanaajiyo haddiiba se alla tayda ka dhigi lahaa waxaan isleeyay ummaddana malaa waad midayn lahayd cadaaladna malaa waad u samayn lahayd inta soomaaliya ka qaylinaysana malaa waad uga talin lahayd marka midi meel qabsado uun laga cabanayo xigtadii iyo xigaalkii iyo xasabadii oo qof kastoo madax noqdaa uu intaa isku xeerayo malaa kuwaana waad u talin lahayd qabiilkan iyo waxaan soomaali iyo somalilanba madaxa kaga marana malaa waad uga talin lahayd dee waan isleeyahay waxaanan uun kusoo koobayaa innaga teenii ma joogto ee kuwa maanta jooga in ilaahay inoo wanaajiyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu maayar yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ku-xigeen yahay iyo hadduu ra-iisul baarlamaan yahay mas-uuliyad baa saaran mas-uuliyadda inuu ummadda mideeyo oo uu wanaag ugu shaqeeyo oo uu daacadnimo ugu shaqeeyo oo uu cadaaladda kor yeelo oo uu dadka isu doono oo wax kastoo ummaddan kala kaxaynayo oo ku keenaya tafraaruq iyo qaybqaybin mataqaana ka hortago ayaa saaran in ilaahay kuwa ayna siiyo kuwa joogaa laynooga dhigo ayaan anigu ilaahay ka murayaa gabagabadii barnaamijkan soo galna cabdikariim marka laleeyahay qabyaalad iyo qaad baa bulshadii kala kaxeeyay labada qaana aad bay bulshada u dhigeen gabagabadii barnaamijkan inuu soo galnay maxaad markaa kula talin lahayd bulshada madaxweynaha baarlamanka iyo dhammaan intii qabyaaladeen iyo qaadka ku hawlan waxaan kula talin lahaa waa kuwa ay maqlayaan ummadeedu anugu sharad baan la galay somalilan sharad baan la galay soomaalina sharad baan la gelayaa somalilan sharad baan la galayo somalilan ama qabyaaladay ka adkaano qaran bay noqono way jiriyo way waari ama qabyaaladda iyaga ka adkaano qaran noqon maayaano way baabi'i doonaano halka ka yimaadeen bay ku noqon doonaan soomaalina qabyaaladdu xanuunkan isku sib u haya inta afka soomaaliya ku haso ummadda soomaaliya dhan isku sib u haya soomaalina 82 sanadood mise 90 sanadood mushkiladda haysataa waa qabyaaladdu yihi isu dishay isu baabiisay ilaa maanta ay nabad u laadahay iyaguna halxidhaalaha aan u diraya waxa weeye ummadda soomaaliyeed ama kenya ha ku noolaato ama etoobiya ha ku noolaato ama jabuuti ha ku noolaato ama somalilan ha ku noolaatay ummaddaas oo afka soomaaliya ku hasho ummadda ka xorowda qabyaalada ee dhexdeedu midowda ayuunbaa horumar gaari doonta soomaalida guulaysataana waxay noqon doonaan shantaa kuwa ka tashadee ka adkaada qabyaalada ka adkaada waxaan soo qaadan doonaa tusaale yar soomaalida etoobiya waxaa lagu sheegaa dadan ilaa 3 milyan iyo bar ilaa 4 milyan ayaa lagu sheegaa waxay wax la leeyihin 80 milyan waxa maanta etoobiyada cusub ee isbedel ka dhacay maanta waxay ku hayaan waa qabyaalad wey waxaad maqlaysaa shirkii beelaha dar waxaad maqlaysaa maxay ogaadeenya waa 3 milyan iyo bar baa tahay ilaa 4 milyan oo qof baa tahay 80 milyanna waxbaad la leedahay midnimaad u baahan tahay adigu inaad isgarabsato ood midowdo ood haddii ilaahay idimkeeda leeyahay ummad noqoto ayaa lagaga baahan yahay dan inaad adigu si kale qaybqaybisood qabaa'il iyo kooxo iyo gobollo iyo u kala baxbaxdo war soomaaliya ha isla yaabto
qabyaaladna iska deeyso waxa dantii aha garato midnimo u baahantayo iskarabsi bay u baahantayo iska canqabsi bay u baahantayo in isu gargaartay u baahantay war ha iska deeyso shanta Soomaaliyeed waxaan baa guuleysan doona imikan ku sheegaya ummada qabyaalada kaadkaad kuwa ay qabyaaladu kaadkaatan way baabayaan shardigeyga weeye xalxalahayga weeye waan dee Soomaaliya oo dhammaan u diraya qabyaaladu ama inaga inaga adkaan oo inuu baabi ama inaga qabyaaladda kaadkaan oo dad jiro qaran oo ka mura Afrika oo adduunka muray noqon doona xukuumadda saa qabyaaladda kuwada shaqaysa iyo in badan ba xukuumadda kuwada shaqaysa bal wada shaqayn noocee ba xukuumadda leedahay walaal in annaga xukuumaddu waxbana nama tarin nadaamana shaqayn wax iska daa wax kale oo haddaan Ibrahim Shir meel ku qabanno TV-ga ummadda ka dhexay bilaash nooma sii daayo marka xukuumadda waxba noo sheegan mayso annagu ay dhaliila naga ahayd ololaha cidhibtirka qabyaaladda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxba sheegan mayso intaan dadaal kaasad xisaabe aanu wadnay waxaad ugu kharash baxay dhalinyarada qalab sportu u qaybin le hobollada iyo fanaaniinta riwaayada sameyn le culimada dadka horgeynteeda leh dooda qabashada leh wax alle yaala waxay noo sheegeen Soomaal mare xubnaha ayuu bay soo tagay xubnaha ayaa jeebkooda wixii ku jiray kasoo saaray ummadoodana intaa ku darsaday waanu jeclaanahay laakiin inay xukuumaddu waxaanu ka codsanay commission in loo sameeyo mushkilad ka weyn mushkilad ma jirto commission madax bannaan oo qabyaaladda la dagaalama wadaniyadda kor yeela in la sameeyo waanu ka codsanay dhagahay ka furaysteen iyagu inay tusaale ku noqdaan la dagaalanka qabyaaladda ayaa iyadana ka codsanay iyadana dhagahay ka furaysteen marka walaal waxaan su-aashaad ka jawaabaya wax xukuumadda naga soo gaaray oo wax tari ma jirto waan u dhawaaqay igu waa gaari laakiin wax tar noo sheegan maayaan su-aashu dambaysaan kuwediin waxay tahay marka la eego qabyaaladii saameyn bay ku yeelatay bulshadii marka caawa bal bulshada ma u diri kartaa xumad jabiin ama dawo yar qabyaaladda iskaga ilaaliya ha walaal ha ummaddayda waxaan la wadaagayaa ummadda casharadu waa muhiim dhibaatooyinka qabyaaladdu keensatay ee hareerihiina ka dhacayna wax ka barana weeye soomaaliya qabyaaladdu iyo qabiilka uu isku dishay uu isku soo dishay dhiig badan bay ku daadisay maamuladoodii jiritaankoodii dhibaatooyin waaweyn buu geystay oo cashar weyn wadamada aynu jaarka nahay qarannimadii bay halis gelisay qabyaaladdu haddaan soo qaato waddanka South Sudan waad ogeyd waa waddanka ugu da-da yar oo qaramada Afrika waa waddan dunidu ay tacab badan gelisay inay Suudaan inteeda kale kasoo gooyaan waa loo dadaalay in la dhiso laakiin qarankaasi ilaa maanta wuxuu u yahay dowlad si dhib yar u burburi karto oon cagaada ku taagnayn wuxuu u yahay waa qabyaaladda ama nacaybka ka dhexeeya labada qabiil ee waaweyn ee South Sudan degee Dinge iyo Nuwerka mararka qaarkoodna dagaalada dhexdooda ka dhaca waxay halis geliyaanba jiritaanka waddanka South Sudan sidaasi la mid a ummadaydu haddii iska deen weydo qabiilka iyo kala qaybsanaanta faraha badan waxa iman doonta maalin jiritaanka qarannimada ay halis geliso qabyaaladdu ay halis geliso sidii kuwaaba u halis gelisay haddaan walaal soo qaadan tusaale kale oo ummaddu ay wax ka baran karto waddanka Kenya markastoo doorasho ka dhacdo adduunka oo dhan wuxuu wadnaha farta ugu hayaa in waddanka Kenya dagaalo ka dhacaan oo uu burburo waayo markasta labada musharaxa tartamaya labada qabiili kasoo kala jeedaan waxaa qulqulatooyin baa dhaca dad badan baa dhinta hanti badan baa burburta weliba dee waddanka Kenya dunida waddana badan kale ayaa u dadaashay inaanu ku burburo arrimaha laakiin kala qaybsanaanta iyo qabyaaladdu Kenya marka qaarkood waxay halis gelisaa jiritaanka waddanka Kenya oo dhan bay halis gelisaa inagoo keliya maahay haddaad Yemanta baddu inoo dhexayso oo keed soo qaadato waxaa halkaa dhigay ee ay ilaa saban dowlad adag oo xoogan uga dhalan karlaada wax weyn waa sida Soomaalidu kaliya qabyaaladdu dhexdooda aad ay ugu faaftay inagu waxay noqonay ummad siday halis ugu tahay qabyaaladdu saameynta siday ugu leedahay noloshooda inaa walba weli aanu fiirsan maynu nahay dadkayga waxaan lahaa arrimaha ha u fiirsadaan qabyaaladdu waxay hore ugu xumaysana ha u fiirsadaan maanta waxay ka xumaynaysana ha u fiirsadaan wadamada jaarkaa siday u halis gelisayna ha u fiirsadaan qabyaaladdu ummadaha adduunka qaar baa isku xasuuqay waddanka Rwanda waa dugay laba qolo oo Tutsi iyo Hutu la laabay ilaahay halka ku wada abuuray way istileen malaayiin dadba iska laayeen
inkastoo dalkaas uu kasoo kabtay oo wadan fiican oo horumaray oo noqday haddana weli dadku xanaftii labada qabiil soo kala dhex martay halkeedii way taallaa anu waxay ila tahay haddaynu rubno inaynu guulaysano inaynu qabyaalada iska dayno qaranimada inaynu kor yeelno dad wadaniyiina oo waddankooda jecelina noqono dareenkaa jecelee waddankeena aynu u qabno aynu ku ekaano aqbalo qof kastoo soomaaliland nala leh anwaxaan is leeyahay saasaa guul lagu gaadhayaa saasaa halka loo socdo lagu gaadhayaa laakiin intaynu qeybqeybsannahay intaynu qoloqolonahay anuu u malayn maayo halkaynu socno inaynu saa ku gaadhayno aad baad umahadsantay cabdikariin barnaamijkana diinteena isteexada toddobaadkan waxaa marti igu ahaa cabdikariin axmed mooge oo inta badan ah gudoomiyaha la dagaalanka qabyaalada barnaamijka toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynay saameynta ay qabyaaladu ku leedahay bulshada waxaan idila socodsiinay anigoo cabdulaahi yuusuf cabdi cabdulaahi duulaahi aad baad umahadsantay aad baad umahadsantay walaal jasaakallah khayr